wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weheliye wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbera ku soo dhaweeyay wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya oo booqasho ku yimid dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo saxaafadda ugu waramayay qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera ayaa sheegay in wafdigu waa ka socda dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u socdaan sidii ay mashaariic maalgashi ay uga sameyn lahaayeen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, sida dekedda warshadda sibirka, kaydka haamaha shidaalka Berbera, iyo mashaariic kale oo u baahan in laga maalgashado dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Saddexdan marka dalka waxay u yimaadeen inay maalgashi mashaariic maalgashi ay ka eegaan oo ay mugaranaysaa ay u socdaan shaqo maalgashi ay u socdaan. Waanu soo dhowaynaynaa walaalahayga Sacuudiyiinta, insha allahu marka xagga caasimada ayaanu geynaynaa. Halkana intaanu joogno Berbera, yani mashaariic badan oo maalgashi ku saabsan ayaanu tusi doono, ay kamid tahay dekedu, kamid tahay haamaha shidaalku, ay kamid tahay warshadda sibirku, waxyaabo badan bay halkan ku arki karaan. Wasiirku waxa uu sheegay inay wafdigaasi ay hawl indhaydeen iyo qiimeyn ay dalka u joogi doonaan muddo 3 maalmood ah, isla markaasina ay soo mari doonaan meelo kala duwan oo dalka, isla markaasina ayagu dhinacooda si wafdigaasi ugu soo dhaweynayaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato mashaariicda maalgashi iyo horumarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Faarax Cilmi Godoole ayaa isna sheegay in wafdigaasi si weyn ugu soo dhaweynayaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu sheegay in ay dhinacooda ay diyaar u yihiin sidii ay wafdigaasi ugu soo bandhigi lahaayeen mashaariic maalgashi oo dhinaca beeraha iyadoo hooseybay wax soo saarka dhinaca beeraha ee dalku yahay. Waayo sarwaadka aadka u fara badan ee wadanka ka jira waxa weeyaan dowladda, hadda dowladdeennu ma hayso hadda hanti aad u ballaaran oo ay ku soo saarto kaga faa'iidaysato maalgashi khayraadka. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa walaalaheen Sacuudiga oo ah dadka inoogu dhow maanta xagga islaamka, markaad ka eegto xidhiirkii hore inoo dhexan jiray ee walaaltinimo, ka diinta, ka taariikhda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wafdigan oo ka kooban 3 nin, 2 nin oo u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo nin u dhashay dalka Kuuriya, ayaa la sheegayaa inay jiraan xubno kale oo wafdigooda ka mid ah oo dalka iman doona maalmaha soo socda. Waa markii ugu horreysay wafdi ka socda dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ay booqasho ku yimaadaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdisalaam Xariir, Berbera.